webiga shabeelle ayaa laga cabsi qabaa inuu sameeyo fatahaad xoogan, waxaana gaar ahaan laga cabsi qabaa inuu ka sameeyo magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedkii Shabeelle. Warbixinta warkan waxay noo faahfaahinaya wariyahayaga Cabdishakuur Cabdullaahi Axmed Cabdishakuur Shaasha. Waxaan joogaa webiga Shabeelle mara magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedkii Shabeelle oo xilligan ah mid buux dhaafiyay biyaha markaasi isaga ku jira. Waxaana markaasi uu biyuhu dhaafay xadkii markaasi loogu talagalay in uu webigu biyaha hayo. Sidan oo kale marka ay dhacdo waxaa suuragal ah inuu geesaha jabsado. Waxaana uu sameeyaa xilligan oo kale wax reer Jowhar ay ugu yeeraan Siimow oo ah in uu webigu biyo ka dhaliyo dhammaan xaafadaha ku dhow dhow isaga, iyada oo guryaha caadiga loo degan yahay dhexdooda ay galaan biyaha webiga ka soo baxa ee loo yaqaan Siimowga. Waxaan la kulmay oo aan kala sheekaystay arrinkan qaar ka mid ah dadka degan xaafadaha ku yaalla magaalada Jowhar, gaar ahaan kuwooda ku dhow dhow webiga Shabeelle. Cabsida fatahaada laga qabo intaanay hadda taagan tahay, intaasay la egtahay maku dhihi kari. Waxaan zaa'id naaqusaa iska imaanaa. Hadda kan Siimowga cara lagu badbaadi maayeen. Caradan hadda saaran haleheeda halahooda usii baahan tahay. Nin walba hool loo dir NGO qabyo inuu qaato as afar gaari cara ku shuba alaha kalena usaa guryuhu ku dhistooy. Dhibac roob hadday timaada wiilka sii daranta hadda waxaa leebi taagantahay didigisha leewa. Waa soo socda ogaada lay taagantahay. Maa wax kaloo ka dambeeyo Allah og. Laakiin sidan ku aqaan jirni xaafada sida Buul Makiino kare reer Z meesha Nuurdoob gooladaas xagga isbartiyada meelooyin badan ee biyo ka bixi jireen. Culeyska waa badnaa jiri. Hadda alxamdulillaa wajiis Allah noo keeno waa u qaabaynaa waan isugoonay. Walaal horta naxariis Allah ha nasiiyo kowde. Wax kastaba Allah lagu shukriya. Webiga khayrna waa yahay haddii oo wax oo dad nool ruux dilana waa dhibaato. Allah naga najeeyo. Waa bilaabay waa diicdiic. Marka qaarna nolol waa u yahay oo beeraha haduu galo dhulka waxaa laga tabcadaa khudaar iyo badar. Galley iyo sisin. Dhibaatasnu waa haya aanan guriga aanan deganahay. Dhibkaanasnu waa haya Siimowga waxna qabanayn maba ujeednibo. Baawurkan cara soo qaada meeshaanas u socday. Gurigaanasaana u dafeetayibo. Dhiiqadaana una galay. Gurigana guri agoomeed waa saanayn u rafaadiyeen. Webiga in la carbuuro oo la habeeyo. Haddii la carbuuro waay maxaa dhacaa? Haddii la carbuuro waay inuu fasahaada cabsi laga qabaa. Waa gaari markaasi loo yaqaano iskorogi oo ah kuwa qaada ciidda iyo dhagaxa. Waxa uu xilligani ku jiraa meel biyaha webiga ay saameyn ku yeelatay oo uu ku soo siimay, waxaana dhibaato ku noqotay in uu ka baxo. Gaari kale ayaa jiidaya sida muuqaalkaba idinku aad ku aragtaan. Darawalka gaarigan ayaa iga warbixiyay dhibaatada Siimowga webiga uu ku hayo dadka deegaanka. Xaaladdu waa xuntaan leh saakila ee aanadan dhiiqadana qodob weynaa webiga fishkiisa waaye. Markana meel aadna la nawaadaa wuniyo. Meel lagu shaqaystaan leeyahay. Waaye marka dhibaatadan ma xaafadaha webiga ku dhinac yaalla mise waa magaalada dhan? Ma xaafadaha webiga ku dhinac yaalla waa maana magaalada caadi waaye laakiin Siimowga webiga waa waxaan hadda. Dowladdu waxay ka codsanaysaa inay webiga naga toosisanay oo ay naga carab buuxiso. Sax. Meel aan marna male. Shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedkii Shabeelle ayaa walwal iyo walaac ka muujinaya dhibicda roobka oo la helo mar kale. Waxaana ay sheegeen haddii webiga sidan isagoo ah uu roob da'o in ay sahlan tahay inuu webiga fataho ama uu saameyn ku yeesho dadka deegaanka.